Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibada ku xiran janalka layaabka media ee YouTube. Maanta waxaa idiin haynaa tuugo sameeyey ficilo qosol iyo dabaalnimo ah ee kaamirada qarsoon duubtay. Kusoo dhawaada asxaabta muuqaalkeena maanta. Tuuga koowaad. Tuugan baa dabin layaab leh ku dhacay marka uu arki waayay qoraal derbiga ku qornaa xarun boolice station ah ayuu wax ka dhici rabay baaskiil asiga oo aanan hubin meesha uu wax ka dhacayo. Ayaa markiiba booliis ka soo baxay xarunta ayaa arkay kadibna sidaas baa lagu qabtay tuugii wax xadeeyay. Soo layaab ma ahan. Tuuga labaad. Tuugan baa xirfadiisa jabshada cajiib ahayd. Wuxuu iska soo dhigay maskiin tuugsada ah. Qolka koowaad buu ku soo galay orod sida aan muuqaalka ka arki karno, laakiin dabin buu ku dhacay marka uu ka soo galay albaabka koowaad. Albaabkii koowaad baa ka xirmay. Wuxuu isku dayay inuu furo albaabka kale, laakiin waa u furmi waayeen albaabadii kale. Wuxuuna ogaaday inuu dabin ku dhacay, balse wuxuu ku dayay si awood ah inuu ku furo albaabada kale. Waa ku guuldareystay, xitaa burus uu watay buu la dhacay albaabadii kale. Hal saac bay ku qaadatay inuu iska furo albaabadii kale, laakiin way u shaqayn weysay. Markii dambe ayay booliiska soo gaareen, sidaas baa lagu xiray tuugii. Tuuga saddexaad. Tuugan baa soo galay dukaan wax lagu iibiyo asiga oo iska dhigay laadar, balse marka uu soo gaaray meesha wax lagu iibiyo ayuu bistooladii la soo baxay. Laakiin bistooladii baa ugu dhacday gudaha dukaanka. Markaas buu isku dayay inuu soo qabsado bistooladii, laakiin waa ku guuldareystay. Markaas ayuu cagaa wax ka dayay. Asiga oo surwaalkii kasii dhacdhacaya ayuu albaabka kasii baxay, sida aan muuqaalka ka arki karno. Tuuga afaraad. Tuugadan ayaa doonayay inay dhagax ku jibiyaan dukaan ay dhici rabeen, laakiin wax kale baa dhacay. Tuugadii baa dhagax ku bilaabay dhalooyinka dukaanka ay dhici rabeen, laakiin dhagaxii labaad buu tuugii kaga dhuftay madaxa tuugii ay isla socdeen. Markaas buu isku dayay inuu saaxiibkiisa tuuga ah meesha ka leexiyo uu qariyo. Waxaana dhihi karnaa waa tuugadii ugu doqonsanaa ee ebid. Tuuga shanaad. Tuugan ayaa u ekaa qof iska caadi ah oo dhoola cadaynaya. Wuxuu weydiinayay xitaa dahabka qorgashi ah, wuuna gashtay ugu dambeyntii katiinadii dahabka ahayd. Mana u ekeen qof samayn doona tuuganimo. Hal mar ayuu orod bilaabay, balse albaabkii baa ka xirmay oo ka bixi lahaa. Dabin buu ku dhacay. Katiinadii ayuu u celiyay ninkii dukaanlaha. Ugu dambeyntii booliiska ayaa xiray oo xabsiga u taxaabay tuugii. Tuuga lixaad. Haweeneydan ka ganacsata moobeelada ayaa sameysay arrin cajiib ah. Kaamirooyin ayay ku xirtay dukaankeeda kuna sii xiratay moobeelkeeda. Waxay sameysay dabin birooyin ah ee albaabka ku xirtay oo tuuga u saamaxaya soo galitaan, laakiin aanan lahayn ka bixitaan. Kaamirooyinka waxay duubeen tuug jibinaya miraayadaha dukaanka, kadibna ka soo gudbiyay birihii dabinka ahaa. Markuu wax soo qaatay ayay ku adkaatay inuu ka soo baxo birihii. Wuu ku guuldareystay sidii uu ugu soo gudbi lahaa birihii. Markii dambe booliiska ayaa soo gaaray dukaankii, kadibna ka soo hoos bixiyay tuugii birihii dabinka ahaa. Ugu dambeyntii booliiska xabsiga ayay u taxaabeen tuugii. Tuuga toddobaad ee ugu dambeeya muuqaalkiina ayaa sameeyay arrin qosol ah. Tuuga ayaa ahaa jeebsiib. Ninkan ku mashquulsanaa mootadiisa ayuu jeebkiisa kala soo baxay si tuuganimo ah boorsadiisa lacagta. Laakiin markay indhihiisa ku dhaceen kaamirada duubaysa ayuu aamini waayay. Marar badan buu soo fiiriyay kaamirada asigoo hubsanaya kaamirada inay dhab tahay. Haddana sanka ayuu gacanta saartay mar kale. Buu iska hubiyay kaamirada. Markuu ogaaday inay kaamira duubaysa ayuu boorsadii ninka lahaa dhulka ku tuuray si xariiftinimo ah. Ninkii buu u yeeray oo ku dhahay boorsadaada ayaa kaa dhacday. Ninkii oo yaaban ayaa qaatay boorsadiisa, iskana fiiriyay lacagtii ugu jirtay. Tuugii baa markii dambe soo fiiriyay kaamirada asiga oo sameynaya ficil raaligelin ah.
intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeena maanta. haddii uu ku qanciyo muuqaalka ilaawin inaad la wadaagta asxaabtaada. haddii ay tahay marka ay kugu horeysay nagu soo biir. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.